وزيرك وزارة مالية الجمهورية الصومالية المدلع عبد العزيز محمد صومالي أي وهليانا ياسمها قود وزارة مالية الصومالية لان يمدح كستمد الصومالي لان أيامان تكورني بالله عن كسو قاري حرونتو قبل كي قبلي وفتقا وزيرك وزيرا نسو دوويين معمول كاهير قبل أوركا يبرا سابو قبل كي قبلي يوسف إبراهيم قيدي يولي بحويا فلنتا دولة سيدك مدى قبلي عبد الرحمن نورا بكر قاشي وحقرة ka deegaanka si gobolka Gabeley oo iyagu si diiran u soo dhaweeyay wafdiga wasiirka ayaa kormeer ballaaran ku tagay xarunta dib u dhiska wasaaradda maaliyadda ka dhisan soo gobolkaasi Gabeley taas oo dhismeeyay muddo badan duusana wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland mudane Cabdi Axiis Maxamed Soomaale oo halkaas iyada kooban ka jeediyay ayaa sheegay inay ka go'antahay inay dib u dhisaan dhismihii wasaaradda maaliyadda hore ugu lahaan jirtay gobolka Gabeley taas oo uu sheegay in haatan diyaar u yihiin إنه كوكو ريستان دي ميسترتين وحف الحد ويني أين المانتا أي ما دعا سمى دي قبلي وانو إمد حفيس وين أو وزال دي مالية دو أي خلصة دونتوان دي الله إله اسمي سبلوني إنا نحب إنو حفيس كاي هل كوكو يالو إيو سيدا أبو غوبر كا دي موكو يالو لها تولي سمو يسير تاقي معلومات دويد سلطنا يا حيدين دوكا أو يوكو في الله وهي حفيس كا لغا فكري وحف الحد يا مانتا يعني ماتو إنا نفرد اسمها سي أو نعمل رأينا لديسو وحنا نقضوا نحفيز وين وقود هان قولك وحوين كتالي دونا هديت هاي عشورة برية إيه هديت هاي كستمضبا وحيالان دونا حفيزيو قود هان قولك إيه قول هذا قلبيتك وردن با لغا معاملو وعطي ما هلاحي إذا كستمسك لغا معاملو لغا دسم دو أيا كدسم دونا هدي الله إذا في حدو يبايت هاي inaan aniga iyo masuuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda DG-ga iyo agaasaki maamulka ay ka mid yihiin aanu halkan maanta nimaadno si aanu hawshaasi fulinteeda iyo dhaqangelinteeda iyo hawlgelinteeda aanu u bilowno waan ku faraxsanahay waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Gabeley haday tahay barasaafka barasaafka kuxigeenka maayarka degmada maayarka kuxigeenka xogeyaha guud ee degmada xildhibaanada oo soo doortay golaha deegaanka ee gobolka Gabeley caaqilada iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta badan ee hawsha nagala qayb qaatay min markaan bilownay ilaa maanta sida wanaagsan noola shaqeynaya fudulchif caaqiladu ay ka mid yihiin wala saaxiibka gobolka Gabeley Yuusuf Ibraahim Geedi oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa isaguna sheegay inay aad u soo dhoweynayaan dhismahani ay maanta wasaaradda maaliyaddu ka hirgelisay gobolka Gabeley xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabeley Cabdiraxmaan Nuur Abakar ayaa isaguna sheegay inay ka deegaan ahaan soo dhoweynayaan dhismahan oo sheegay in baahi badan dadweynaha reer Gabeley u qabeen uqaalaad u tiro badan oo warkacyo aaqil cabdi ciid la ammaan oo iyaguna halkaasi aadalo kooban ka jeediyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ku amaanay doorka uu ka qayb qaadashada dhismaha iyo horumarinta deegaankani Gabeley oo guud ahaan ba gutay waajibaadkii qaran ee saarnaa gabagabadiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland guud ahaan ba waxa uu si gaar ah u soo maray xafiisada cashuuraha ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay gobolka Gabeley waan nimcaan dheeg Ibraahim Gabeley.